أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مدريال يا مروين ومركله يا مهد آدم بوتان فضلا كسو دواده بندقان وحا أن أغه الله يهدو الله يراهدو هرتا وبندقي أفراد و عشر كان سو جينتا أن سو تشيدي أن أغو تلقلي إنك قيب قلياشو أي داوضان بندقان waxaan uga hadlaynaa suuqgelinta ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo promotion. Sida aad ogtihiinba suuqgelinta iyo suuqgeynta farqi weyn baa u dhexeeya. Suuqgeynta waa afka qalaad waxa lagu yiraahdo marketing, meesha suuqgelinta la yiraahdo promotion. Marketingku ama suuqgeyntu waa mowduuc aad u ballaaran. Sida aan casharadeenna qaybahooda kala duwan aan ku xusnay ama aan ku xusi doonnana waxaa looga hadlayaa ama looga hadlaa suuqgeynta ama suuqgeyntu waxay quseysaa laga bilaabo markii wax soo saarka warshadda uu ka soo baxo ama markii adeega la qabto. Intaan adeega la qaban, intaan wax soo saarka la soo saarin ayay suuqgeyntu bilaabataa. Waxay suuqgeyntu ku dhammaataa ilaa macmiilka badeecada loo keeno ama gacanta looga geliyo isticmaalaha ugu dambeeya, ama ilaa waxaa la oran karaa iibinta kadib. Waxaa afka qalaad lagu yiraahdo adeega ka dambeeya iibka ama after sales services waxa lagu yaqaano. Haddaba mowduuc aan ka hadlayno waa qayb ka mid a afarta qaybood ee suuqgeynta. Waxaan soo sheegnay oo ka soo hadalnay waxa loo yaqaano wax soo saarka oo afka qalaad lagu yiraahdo product. Waxaanu ka soo hadalnay goobta ganacsiga oo afka qalaad lagu yiraahdo place. Waxaanu ka soo hadalnay haddii aan la kuuroon yahay qiimaha ama sicirka oo afka qalaad lagu yiraahdo price. Haddana waxaanu ka hadlaynaa suuqgelinta oo afka qalaad lagu yiraahdo promotion. Halkaas waxaa noogu idlaaday afartii qaybood ee suuqgeynta ee waxa weeye ku talagalkeennu ahaa casharkan inaan ku qaadanno afarta qaybood. Waxaanu ugu magac darnay isku jirka suuqgeynta ama waxa la yidhaahdo marketing mix. Walaalayaal, kalfadhigan ama bandhigan ujeedooyinka soo jeedintu waa intaan. Maqalkan iyo muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa ama soo jeedinta waxaan uga hadli doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa muhiimadda suuqgelintu ay leedahay, xayisiinta iyo waxay tahay, iyo saameynta ay ku leedahay iibka, dhiirigelinta iibka iyo waxay tahay, buunbuuninta wanaagsan iyo waxay tahay iibka. Sida halkaas qoraalka idin kaga muuqato, xayisiinta afka qalaad advertising baa lagu yidhaahdaa, dhiirigelinta iibka waa sales promotion, buunbuuninta wanaagsan waa publicity, iibkuna waa selling. Markii maqalkan iyo muuqaalkan ama bandhiga ama soo jeedintan markii aad dhammaysato, waxaad noqon doontaa mid si fiican u fahma muhiimadda ay leedahay suuqgeyntu ama suuqgelintu, xayisiinta iyo waxay tahay, iyo saameynta iibka ku leedahay, dhiirigelinta iyo ujeedada loo isticmaalo, buunbuuninta wanaagsan ama publicity-ga iibka ama waxa loo yaqaano saleska iyo wuxuu yahay, iyo ahmiyadda uu leeyahay markii la joogo waxa la yidhaahdo ama marka laga hadlayo isku jirka suuqgeynta. Walaalayaal, marka hore waxaan isku dayeynaa bal inaan qeexid yar ka bixinno suuqgeyntu maxay tahay. Suuqgelinta, suuqgeyn maaha, raalli ahaada, suuqgelintu maxay tahay. Qoraalka halkaa ku qoran wuxuu noo sharaxayaa, sidaad ka dheehan kartaan warkiinu, suuqgelintu inay tahay process ama hannaankaasoo badeecada ama adeega dadkan laguna baro loogana iibiyo. Waa hannaan ama waxa afka qalaad lagu yiraa process. Processkaasoo loo adeegsado in wax soo saarkii looga iibiyo ama suuqana lagu geliyo, macmiilkana looga iibiyo. Waa qeexid. Qeexiddan meesha aan ka soo qaadanay waxaad ka helaysaan bottomka presentationka. Presentationka qayb hoose wax lagu qoraa ayuu leeyahay ama
powerpoint qayb hoose wax lagu qoro, slide walba qayb yar hoose wax lagu qoro leeyahay, halkaas aad waxa ka akhrisan kartaa isha aanu macluumaadkan ka soo qaadanay. Kelmad kale ayaa waxay leedahay, suuqgelintu waa aalad loo isticmaalo in badeecada iyo ama adeega lagu riixo suuqa. Waxa weeye riixid, markii la sameynayo suuqgelin, badeecadii iyo adeegiiba la riixayaa, suuqa lagu riixayaa. Marka waxaad moodaa waa tool cajiiba. Haddii badeecada ama adeega aan suuqa lagu riixin, macnaheedu waxa weeye ma suurto gelayso badeecada iyo adeegu inay suuqa galaan. See loogu riixayaa? Waxaa lagu riixayaa xayaysiintu, waa warsheegid, dadkii baa warka la gaarsiinayaa, dadkii baa la jeclaysiinayaa wax soo saarkii. Dhiirigelinta iibku, dadkiibaa waxaa lagu dhiirigelinayaa inay wixii iibsadaan, wixii baa la barayaa, waa la soo dhoweynayaa. Idan buunbuunintu, waa stories wanaagsan baa laga sheegayaa wixii. Idan waxaad moodaa suuqgelintu, marka la yidhaahdo suuqgelintu waa aalad loo isticmaalo badeecada iyo adeega in lagu riixo, suuqa lagu riixo, waxaad moodaa kelmaddaas ama weydaas isha ayay ka riday oo waxay sifo saxa ka bixisay suuqgelintu waxay tahay. Oo waxa xaqiiq ah, badeecada ama adeega la doonayo in laga ganacsado haddaan suuqgelin loo sameyn, ma suurtagelaysa marna way adkaanaysaa in la iibiyo. Macquul maaha in la iibiyo shay aan suuqgelin loo sameyn, sababtoo cid taqaano ma leh, cid taqaano ma leh, wax soo saar aan la aqoon, oo aan waxa weeye dadkii loo sheegin fawaa'idee leedahay, oo dadku aysan ka markhaati kicin wax soo saarkan inuu hannaan saxa soo maray, oo indhaha caalamku aysan arkin, way adag tahay in qof macmiila uu kaa iibsado. Halkan walaalayaal, waxaa halkaa ka muuqata suuqgelintu waa muhiim. Waxay muhiim u tahay haddayba ay tahay aaladda aan u isticmaalayno ama ganacsada aad u isticmaalayso inaad badeecadaadii ama adeegaagii aad ku riixdo oo suuqa ku geyso, idan waxaad moodaa waa aalad muhiim ah, ama waxa weeye waa farsamo ama cunsur muhiim ah oo aan marna laga maarmayn si loo ganacsado. Halkaasna waxaa ku kooban ama slaydka qaybtaa hoose, hadalka yaree hoose, waxa weeye wuxuu sheegayaa ahmiyadda ama muhiimadda suuqgelintu ay leedahay. Waxay leedahay haddaan suuqgelin lagu sameyn wax soo saarka la doonayo in laga ganacsado, marna lagu guuleysan maayo in la iibiyo. Kalaamkaas waa sax. Waan ka gudbayaa walaalayaal, waxaan u gudbaynaa markaan qaybaha ay suuqgelintu ka kooban tahay. Suuqgelintu waxa ay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta ugu horreysa waa xayaysiinta. Xayaysiintu maxay tahay haddaba? Xayaysiisku ama xayaysiin waxa loo yaqaano waa nooc xiriirka ka mid ah oo qarash lagu bixiyo. Sidaad u ognahay, hore waxaan usoo sheegnay afarta qaybood ee suuqgelinta ama suuqgeynta, afarta qaybood ee suuqgelinta markaan ka hadlaynay, ama waxa aan ugu magac darnay isku jirka suuqgeynta. Waxaanu isla garanay qaybaha kala duwan ee isku jirka suuqgeyntu ay ka kooban tahay marka laga reebo sicirka, iibka. Saddexda qaybood oo kale waa xiriir ama communication, xiriirkaasoo lala sameynayo macmiilka. Goobta ganacsigu waa xiriir, sababtoo ah macmiilku waa meel uu yaqaano wax ka soo doonanayo. Fiiri, suuqgelintu waa xiriir. Ma aragtaa? Qaybta saddexaad oo iyaduna ah wax soo saarkuna waa xiriir. Idan waxaad moodaa hadda waxaan ka hadlaynaa waa suuqgelinta. Idan suuqgelintu waa xiriir, haddii suuqgelintu ay tahay iyadu xiriir, qaybaha suuqgelintu ay ka kooban tahayna waa xiriiro. Noocan xayaysiintu ama xayaysiisku waa nooc ka mid ah xiriirka ganacsigu uu la sameeyo macaamiisha oo kharash lagu bixiyo haddaba si loo fuliyo. Xayaysiinta waxa ay dhagaystaha ama akhristaha, sababta xayaysiinta ama waa la dhagaystaa oo idaacad iyo raadiya laga sii daayaa, ama waa la akhristaa, qoraal baa lagu sameeyaa.
waxay qofka dhagaystaha ama akhristaha ka dhaadhicisaa inuu ficil sameeyo, iyo inuu isla markaa ogaado ama helo warbixin ku saabsan badeeca ama wax soo saar waxtar u leh. qofku markii uu ogaado ama helo macluumaad ayuu go-aan qaadan karaa. idan xayeysiintu waxaad moodaa markii suuqgelinta laga hadlayo waa tuulka koowaad ee ujeedadiisu tahay in la wargeliyo macmiilka. qofaan war hayn waxba lagama iibin karo. kelmaddaas waa sax. waxaan ka hadli doonaa qaybta ugu soo horreysay tan xigta, xayeysiiska ama xayeysiintu saameynta ay iibka ku leedahay. marka hadda qaybta labaad ee suuqgelinta ayaan uga gudbayaa. qaybta labaad waa dhiirigelinta iibka. midkana waa nooc xiriirka ka mid a, kaasoo macmiilka lagu dhiirigelin iyuu sheegay iibsado. dhiirigelintan maxay tahay? waa qofkii wax bilaasha in la siiyo, qofkii waxa weye haddii alla ku roy in laga dhaadhiciyo meeshu inay isaga u furan tahay, in qofkii qiimo dhimis loo sameeyo oo waxaan loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaha discount in loo sameeyo. waxyaalahaasoo dhan waa dhiirigelin qofkii lagu dhiirigelinayo inuu iibsado badeecadii ama adeegii ka iibsada ganacsigii. qaybaha ay ka kooban tahay dhiirigelinta iibkuna waxaan uga hadli doonaa slaydyada ama bandhiga soo socda qaybihiisa kale waan uga hadli doonaa. haddana waxaan u gudbay qaybta saddexaad ee uu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay suuqgelintu, buunbuuninta, afka qaleed waxaa lagu yidhaha publicity. noocan waa nooc xiriirka ka mid ah, kaasoo bulshada dhexdeeda laga abuuro magac wanaagsan in wax soo saarku yeelan karo, magac fiican, magacaasoo keena in la iibsado. tusaale ahaan, waxaan ognahay bulshadeenna waxaa caan baxay dhexdeeda kiniini loo yaqaano habra toosiye. kiniinkaas dadku waxbay ka garteen, qofkii xoogaa juucjuuxayo oo ku tuura xoogaa waa fiicnaanaya. dadku waxay u bixiyeen habra toosiye. waxaad maqlaysaa xabad habra toosiye iisoo qabo. kiniinkan bulshada dhexdeeda wuxuu ka helay branding ama buunbuunin baa lagu sameeyey. waxaa suurtagala qaybuhu ka kooban yahay ama ingredientskiisu inaysan baana doolka ka fiicnayn, laakiin bulshadii dhexdeedii hadal hayntii baa badatay. taasina waxay keentay in wax fiican laga sheegay inuu waxtar leeyahay, inuu xanuunka madaxa kaahay iyo jirka kaahay kaa baabi'inayo. idan buunbuunintu iyaduna waa aalad ka mid a aaladaha suuqgelinta, taasoo keenta wax soo saarka in la iibsado ama lagu riixo si loo geeyo suuqa ama loo geliyo suuqa. ugu dambeyntii waa iibka ama iibinta. kani waa nooc kale oo ka mid a xiriirka lala sameeyo macaamiisha. danta iibka loo sameeyana waxa weeye wax soo saarkii ama badeecadii in gacanta looga geliyo macmiilka. arrintaasi arrin sahlan maaha. waxaa la oran karaa iibintu waa cunsurka ugu muhiimsan canaasiirta suuqgelintu ay ka kooban tahay. waa xaqiiq. waxa aan usoo digya dam lahayn oo aanu usoo sheegaynay xayeysiiska, dhiirigelinta, buunbuuninta, waxay tahay in la sameeyo iib. idan iibintu waxaa la oran karaa qaybta dambaan uga hadli doonaay waa kuruska ama kurus dhexaadka ama udub dhexaadka suuqgelinta. haddii uusan iib jirin, suuqgelin ma jirto. danta aanu u samaynayna xayeysiinta, dhiirigelinta, iibka iyo buunbuunintaba waxay tahay in iib dhaco. haddaba mudanayaal iyo marwooyin, xaqiiqdana waxay tahay isku xir iyo xiriir baa ka dhexeeya variableskan ama qaybahan afarta aan sheegay: xayeysiiska, dhiirigelinta, buunbuuninta iyo iibka. marka la qorsheynayo, waxaana waa inay noqdaan isku naqshad. waxa xayeysiiska aada ku sheegtay iyo waxa dhiirigelinta iibka aada sheegayso ama qaabka dadka aada usoo jiidanayso, buunbuunista aada sheegayso iyo waxaad iibinayso, waa inay isyeeshaan. haddaysan isyeelan, waad ku fashilmaysaa. xaqiiqduna waxay tahay sharciga xayeysiiska marka laga hadlayo fiqiga ama fahanka xayeysiinta iyo qaabka loo sameeyo, waxaa xaaraam ka ah been. haddaad wax been ah ama sifo been ah
ama waxtar been ah oo uu badeecado ama adeegaad iibinaysa aysan lahayn aad sheegto, waad ku fashilmaysaa xaqiiqatan. Ogow, macaamiishu waa dad ogaalkoodu badan yahay, wax badanna og ilbax ah. Dadku mutacalimiin wey intooda badan, waa reer magaal bay u badan yihiin. Way adag tahay inaad ku qiyaanto, haddaad mar ku qiyaanto waxa weeye isla markiiba hal qof oo macmiil ah haddii uu wax qaldan ku arko macluumaadkii aad bixisay wax ka duwan hadduu badeecadii ama adeegii ka arko, isla markii warku waa soconayaa, dadkoo dhan baa isgaargaarsiinaya, taasna waxay keenaysaa inuu ganacsigii jabo. Waa ka gudbayaa halkan, waxaan soo bandhigaynaa shaxda koowaad ee bandhigeena ama soo jeedinteena. Tusaalaha hoose waxaa isbarbardhig lagu sameynayaa kharashka xayeysiinta iyo iibka shirkadda isgaarsiinta ee Golis muddo 7 sano ah. Halkan waxaa muuqda shaxdan, kolomka koowaad ama qaybta koowaad waa sanadka, qaybta labaad waa kharashka xayeysiinta oo dollar ah, qaybta saddexaadna waa iibka oo dollar ah. Macluumaadkan waxaan ka keenay cilmi baaris aan hadda ka hor sameeyey 2007-dii aan sameeyey, oo aan ku sameeyey saameynta xayeysiintu ay ku leedahay iibka isgaarsiinta Soomaaliya. Waagaas ayaan warbixintan ururiyey, waxaana macluumaadka aan isiiyey qaybta iibka iyo xayeysiinta ee shirkadda Golis ayaa isiiyey intaan waday maaragtaayo cilmi baaristaas. Sidoo kale waxay ii idmeen ama ii ogolaadeen inaan buuggeyga ku qoro oo bandhigo oo la wadaago ama aan ku soo bandhigo dee si guud u baahiyo. Teesahan waxaan qadimay jaamacadda Undurmaan 2016, waana layga aqbalay. Marka waxaan idinla wadaagayaa kharashkii xayeysiiska ee Golis gashay muddo 7 sano ah iyo iibkeedii xiriirka ka dhexeeya. Sanadii 2000, kharashka Golis ee xayeysiintu 5,644.7 ayuu ahaa, meesha iibku uu ka ahaa 557,524.17 dollar. Sanadii 2001, kharashka xayeysiiska wuu batay, 7,791.28 buu noqday. Isla markaas waxaa batay oo la batay iibka oo 925,744.89. 2002, iibku wuxuu ku istaagay 13,000. Waxaan ka wadaa kharashku wuxuu ku istaagay 13,000, meesha iibku uu noqday 859,000, milyan ku dhowaad. 2003, hoos buu u dhacay kharashka xayeysiintu, 12,000 buu noqday 556.97, laakiin hoos u dhac badan maaha. Iibkuna wuxuu ku istaagay 1,700,000. Sanadii 2004, waxaad aragtaan kharashka xayeysiinta 18,000 buu noqday, wax badan baa ku siyaaday. Isla markaa iibka waxaa ku siyaaday wax qiraacaadiya 2,000,000, 3,000,000 bay ku dhowaatay. 2005, kharashka xayeysiinta shirkadda Golis ay bixisay waa 29,000 oo dollar, 872.96, meesha uu iibku ku istaagay 5,000,000. Halkan walaalayaal, waxaan ka dheehan karnaa cunsurka la yiraahdo xayeysiinta iyo iibka waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah, oo halkan waxaa la oran karaa ama waxaa bannaan in la yiraahdo kullamaa ama mar walba la badiyo xayeysiiska waxaa badanaya iibka, waxaana daliil u ah warbixintan idin hor taalla. Ganacsadow, waxaa daliil u ah in xayeysiinta iyo iibka xiriir ka dhexeeyo kharashka xayeysiiska iyo iibka muddo 7 sano ah shirkadda Golis ay diiwaan gelisa oo hortaada yaallo. Sanadii 2016, kharashka xayeysiinta
laba kun iyo lix baan ka wadaa kharashka xayeysiinta shirkada goolis afartan kun iyo wamaa zaada ayuu ku istaagay. Dhinaca kale maxaa dhacay, shirkada goolis waxay diiwaan gelisay iib sagaal milyan toban milyan ku dhowaad, sagaal milyan oo dollar iyo hee, waa sagaal milyan iyo shan boqol oo kun, sagaal milyan shan boqol sagaashan iyo shan sideed boqol soddon iyo todoba, waa lacag toban milyan oo dollar ku dhow oo iib ah ayay diiwaan gelisay. Xaqiiqda waxaa halkaa aada ka dhahan kartaa ahmiyadda xayeysiintu ay leedahay, in kullamaa aad dadka gaarsiisid warbixinta waxtarka adeegaaga ama badeecadaada, waa kullamaa dadku ay iibsadaan badeecadaada ama adeegaaga, taas shaki kuma jiro. Halkan waxaan ku soo bandhigayaa jaantus. Jaantuskan waxa uu na tusayaa kharashka xayeysiinta shirkadda goolis. Macluumaadkii shaxda ku yaalay ayaan jaantus ayaan u bedelay. Jaantus macnaheeduna waa graaf. Jaantuskan wuxuu sheegayaa haddaba sida uu u kordhayay kharashka xayeysiintu. Wuxuu ka bilowday shan kun ilaa afartan kun kor buu u kacay muddo toddoba sano ah. Jaantuskan xiga isaguna wuxuu sharaxayaa iibka goolis muddadii toddoba sano ahayd, toddobada sano ee aanu ka soo hadalnay. Iibka goolis wuxuu ka bilowday toddoba boqol oo kun. Sanadii toddobaad iga raalli ahaada walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iibka goolis wuxuu ka bilowday toddoba boqol wuu kordhay. Mar walba kharashka xayeysiintu uu kordho, iibkuna waa kordhayay ilaa iibku uu ka gaaray sagaal milyan. Mar walba kharashka xayeysiisku uu kordho, iibkuna waa kordhayay. Taas waxaa lagu fasiri karaa kullamaa, mar walbo shirkadda goolis ay ku guuleysato inay warkeeda gaarsiiso macaamiisha, waa kullamaa uu siyaadayay iibka la iibsanayo kaararka iyo adeega ay bixiso goolis. Waa ka gudbayaa taa, waxaan gelayaa dhiirigelinta iibka. Dhiirigelinta waxaa aaladda suuqgelinta ah lagu dardargeliyaa iibka ama qiimaha ganacsiga, ama waxaa lagu dhiirigeliyaa ama waa dhiirigelin siyaada ah oo danta laga leeyahay ay tahay qofka macmiilka ah in la shukaansado. Shukaansi wey qofkiibaad sasabanaysaa, qiima dhibisina u samaysa, waa sasabasho. Aad tiraahdid intaasaan kaa dhimaya, intaas bixi. Inaad markuu wax badan kaa iibsada shay bilaash inaad siiso, waa sasabasho. Berri inuu kugu soo laabta ayaa rabtaa. Waxaa ka mid ah haddaba dhiirigelinta iibka heshiisyada la galo, wax isdhaafsiga, dhiilis marka la sameeyo, dhiilka discountiya, iyo waxyaala badan baa ku jira. Sidoo kale waxaa ka mid ah incentiveska, marka qofku uu badeeco kaa iibsado inaad discount u samayso. Waa iyadu qudheedu waxa weeye, haddii alla ku run yahay, waa dhiirigelin wey, dhiirigelin weeye. Lacag qofka loo celiyo, macmiilkii in lacag loo celiyo, lacagtuu bixiyay qayb in loo celiyo. Rebates baa afka Ingiriiska lagu yiraahdaa. Qofku markuu deynta keeno macmiilka ah, in lacag loo celiyo, iyadana lacag la siiyo, loo reebo, la yiraahdo intaa la har. Waa dhiirigelin, berri ii imo bay ka dhigan tahay. Bakhtiyaa nasiib carbonis waa la sameeyaa, shirkadaha caalamiga waa sameeyaan. Bakhtiyaa nasiib joornaalada lagu daabacaa,
shirkadaha Soomaaliyana way sameeyaan qaybtood bandhigyada marka la sameynaya, ama book fair-radii hadda garowe baktiyaa nasiibya ayaa dhacay. Dad baa waxay heleen alaabo badan oo qiimo leh, shirkado badan baa waxay sameeyeen baktiyaa nasiib, oo dad macaamiil ah ama dad ku guuleystay waxay siiyeen qaybtood gawaari iyo guryo iyo ansoon. Waxaan ka wadaa chief, waan ka wadaa guri caadiya maaha. Bandhig display la sameeyo waa dhiirigelin in bandhigyo aada samayso, dadku ay kasoo qaybgalaan. Sidoo kale lacagaha dadka shaqaalaha iibka ka shaqeeya, lacagaha aada u qoondayso inta haddaa iibisa intaasaa leedahay, waa dhiirigelin, qofku waa dadaalaya. Intaan aan soo sheegnay ma aha liisku markii dhiirigelinta iibka laga hadlayo, ama waxa afka qalaad lagu yiraha sales promotion. Liisku intaan waa ka badan yahay. Wax walbo lagu dardargelinaya in badeecada ama adeega la iibiyo waa dhiirigelin. Wax walbo lagu dardargelinayo, xataa qaabka soo dhaweynta. Ya dadka markaa soo dhaweyso inaad waxa weeye meelaha qaarkood aad dadkii meel biyaha laga cabo u samayso, meelay ku nastaan ku fadhiistaan, internet free ah qolka uu kugu xiranya, aad tiraada gasho numberkaas weeye, oo intuu taagan yahay loo adeegayo internetka uu sii galgalo uu wax sii daadaalacdo, waxaasoo dhan waa dhiirigelin weeye. Qofkii meeshii wuu jeclaanayaa, waxaad jeclaysiinaysaa inuu mar walba kuu yimaado wax kaa iibsado. Middaanna waa ka gudbayaa walaalayaal. Sidoo kale waxaa dhiirigelinta iibka ka mid ah tartamo la qabto, wax lagu bixiyo tartamo in loo qabto ardada ama dadka qaybahooda bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaana wax lagu bixiyo wax bilaash ah oo ay ku guuleysanayaan ciddii ku guuleysata tartanka, ama ay helayaan ciddii tartanka ku guuleysata. Waxaan ka hadlaynaa buunbuuninta publicity waxa la yidhahdo. Weedhatan wax kale ma aha, waa sheeko ama magac wanaagsan wax soo saarka in loo sameeyo bulshada dhexdeeda ay ku faafto. Runtii wax allaalo wanaagsan oo tayo leh oo dadka waxtar u leh, bulshada dhexdeeda magac buu ka yeelanayaa. Dadku sifada wanaagsan way wadaagayaan, laakiin waxaa ka horeeya istoriga inaad keento ganacsado. Istoriga ama sheekada aad rabto dadku inay wax soo saarkaaga ku ammaanaan, haddaad adigu keenin cidna si free ah kuguma samaynayso. Idan publicity waa in loo sameeyaa, wixii dacaayaad. Inta badan publicity-ga barnaamijyada dowladda publicity loo sameeyaa, ama waxyaalaha commonka danta guud ba publicity loo sameeyaa. Ganacsiga laga ganacsanayo iyo badeecada iyo adeegga waa loo samayn karaa publicity. Publicity-gu waa waxa kaliya keeni kara wax soo saarka bulshada dhexdeeda inuu ka noqdo mashhuur, mid caan ah oo dadkoo dhan yaqaanaan waxtarkiisa iyo wuxuu yahay. Ya waxtarkiisa iyo wuxuu yahay. Inta badan buunbuunista saan sheegna, buunbuuninta ama publicity-gu lacag laguma bixiyo. Waa dacaayaad waxa weeye iclaanku sameeyo, ama wasaa'ilul iclaan ama idaacaduhu ay sameeyaan. Dabcan dee shirkadda ama ganacsiga isagu xayeysiiska ka samaysta idaacadaha badankoodu waxa weeye wuxuu u sameynayaa adeegyo qabanayaa, publicity baa loo sameynayaa. Publicity waxaa ka mid ah shirkadda ama ganacsigu inuu cayaaro qabto. Publicity-gu dhinac wuxuu ka yahay xiriirka bulshada, inuu cayaaro qabto oo waxa weeye la yiraa cayaartaas waxaa maalgelin ku sameeyey shirkad hebel, waxaas meel fiican waxa weeye bulshada garden, jardiin fiican in bulshada loo dhiso oo magacii ganacsiga lagu qoro, waa publicity. Waxa weeye dee ganacsiga hebel wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka bulshada, jardiinkan isagaa sameeyey, garoonkan isagaa sameeyey, waa publicity. Waxaadna ogaataa publicity-gu in badan aragtida bulshadu ay shirkadda ama ganacsiga ka qabto waxbuu saameyn buu ku leeyahay, sumcad iyo saameyn buu ku leeyahay. Kullamaa ama mar walbo publicity-ga ama xiriirka ganacsigu la leeyahay bulshadu uu wanaagsanaado, waa kullamaa iibkuna bato. Waa xaqiiqo wey taas. Kullamaa xiriirka bulshada iyo ganacsiga ka dhexeeya uu xumaado, waa kullamaa iibku uu xumaado ama hoos u dhaco.
buunbuuninta telefishinada laga samayn karaa, waxa weeye baraha bulshada laga samayn karaa, and so on, meel walba lagu baahin karaa, ama stories-ka buunbuuninta meel walba lagu qori karaa. Social media-ha oo maanta powerful ah, ka awood badan TV-yadii iyo joornaaladiiba, ayaa maanta shaqeeyo oo la isticmaali karaa as a channel. Sidaan sheegnay, buunbuuninta sidoo kale waxaa lagu magacaabaa waa xiriirka bulshada. Ganacsigu hadduu doonayo inuu bulshada dhexdeeda magac fiican ku yeesho ama wax fiican laga sheego, waa inuu xiriir fiican la sameeyaa. Horumarka bulshada waa inuu ka qayb qaataa. Bulshada waa inuu maaragtaayo ximaayadeeda muujiyaa, inuu u taagan yahay bulshada, inuu bulshada inuu lacag keliya sameynayo in loo arka maaha, waa in loo arkaa inuu ganacsigana yahay ganacsi ka qayb qaadanaya horumarka deegaanka. Maanta xiriirkii bulshada wuxuuba u wareegaba ximaayatun bia, waxaa la yidhaahdo, ama environment conservation, environment protection. Shirkadaha caalamku waxay ku tartamaan ilaalinta bi'ada. Kullamaa shirkadda ay u bato danayntay danaynaysa in bi'ada ay ilaaliso, qashinka ka ilaaliso, horumariso, waa kullamaa iibkeedu bato ama xiriirka bulshadu ay la leedahay u bato. Maxaa yeelay ummadaha caalamku way tooseen. Sanitation-ka ama ilaalinta bi'ada waxaa la fahmay inay qayb nolosha ka mid tahay. Dee bi'ada waa meeshan ku noolnaha. Haddii aadan ilaashan adigu bi'adaada, waxa weye cid kuu ilaalinaysa ma leh. Idan kullamaa xiriirka waa ku celinayaa, kullamaa xiriirka bulshada iyo ganacsiga ka dhexeeya u bato, waa kullamaa uu kor u kaco iibku. Publicity-ga intaasan uga gudbayaa mudanayaal iyo marwooyin. Hadda waxaan gelaynaa qaybta ugu dambeysa soo jeedintan ama bandhigan oo ah iibka. Haddaba sidaan baa lagu qeexay, iibku waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dadaalka suuqgeynta. Si guud ahaan, dadaalka suuqgeynta ama marketingka oo aan ku sheegno waa hanaan ka bilaabanayo intaan wax soo saarkii adeega la soo saarin, oo ku dhammaanayo kadib markii wax soo saarkii iyo adeegii la iibiyo, waa qayb muhiim oo ka tirsan baa laga iibka. Buugaag aada u fara badan baa wax ka qortay. Waxay wax ka qoreen afarta qaybood. Afarta qaybood halkudhigooda waa iib. Afarta qaybood dantay leeyihiin waa maxay? Maxaan goobta ganacsiga u furayaa? Maxaan jaangooynta ee sicir goynta maxaan u sameynayaa? Maxaan wax soo saarka u keenayaa? Danteedu waxay tahay inaan iibiyo. Iibku waa dadaalka aad samaynayso ganacsado, dadaalka ugu wax walbo aad samaynayso, danta ugu dambeysay aad leedahay waa badeecadaadii ama adeegaagii inaad qof ganacsadaa ka iibiso. Iibkaasoo ku dhacaya qaab xor ah. Iibku hadduusan xor ahayn waa macno kale uu yeelanayaa. Laakiin iibku waa inuu noqdaa mid xor ah, qofka aan la qasbayn, qofku isagoo maskaxdiisu taam tahay inuu go'aan ku qaato inuu sheegi kaa iibsado. Qeexidan waxaan ka soo qaatay Simon Machor, The Essence of Marketing, oo haddii alla ku roon yahay 1905 la qoray bejka 1988. Iibku haddaba wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo muhiima. Waa mid toosa oo qofkii weji ka weji aada wax uga iibinayso, ama waa mid dadban oo qofkii aada wax uga iibinayso online oo casriga ah, qofkii idinkoon is arkin inaad wax ka iibiso. Teknolojiyadda ama farsamada casriga ah ayaa noo ogolaatay. Iibka tooska waa la yaqaanaa, waana midka ugu khatarsan, sababta ah qofkii waa ku hortaagan yahay. Waxaa la rabaa kow, qofku in shakligaagu soo jiito,
dabeecadaadu inay soo jiidato, badeecadaadu inay soo jiidato, meesha aad wax ku iibinaysa inay soo jiidato. Waad is iibinaysaa macal adiga, adiga goobta iyo badeecaduba iib baa tihiin. Waxaa idin iibsanaya qofka ganacsadaha ah. Waayahan dambe waxaan aragnaa oo la yaab leh ganacsigeenna yaryar iyo midkeenna dhexe, macamiilka waxayba u arkaan inay qasbayaan. Nin baad u gelaysaa dukaan ama farmashi ayay nooc ganacsi haysta, waxaasaan rabaaba leedahay, waa intaas buu ku leeyahay, afkuu kuu tuuraya ama sheekuuba iska haystaa, dhinacaasuu fiirinaya ama telefoon buu ku hadlayaa. Waa wax la yaab leh oo macnaheedu waxa weeye waa intaas adeer qaada ama ka tag. Mana aha dhaqanka iibiyaha looga baahan yahay, saa maaha. Iibiyuhu waa qof u heelan inuu qofka wax ka iibiyo. Kow, qofkii wejiga deeqsii psychologically waxaan la yidhaahdo hadalka jidhka ama body language-ka waxaa la yidhaha qofka deeqsii, horta qofka u qosol, wejiga u fur, sida qof aad taqaano kale ula hadal. Ha ku jeclaysto qofku inuu ku ag istaago kula jooga cabaar. Laakiin haddaad tidhaahdo adeer waa intaas ood ka sii jeesato, xor buu u yahay inuu albaabka ka dego, uu meherada kugu dhegan tago. Oraahdan dambe waxay leeyihiin iibku waa hanaanka shaqo ee wax soo saarka gacanta loogu geliyo isticmaalaha ugu dambeeya. Waa saxiix, waa sax. Laakiin broseesku ama hanaankan annaga waa nala fudud yahay. Haddaan nahay Soomaali, aad buu fudeed noola yahay, fudeed maaha. Haddaadan ku guuleysan qofka inaad danta, horta la leeyahay marka iibka la yidhaahdo, maaha qofkii kuu soo gala inaad wax ka iibisa, iib maaha. Waxaa la rabaa qofka kuu soo gala yah inaad ku kallifto mar labaad inuu kuu yimaado. Danta aad leedahay maba aha hadda kaliya inaad wax ka iibiso. Danta iibiyaha laga doonaya waxay tahay qofka u soo galee mar wax ka iibsada inuusan meel kale aadina ee berina u yimaado. Haddaad iibiye xirfad la tahay ama iibka haddaad si saxa u wajahdo xirfadda lagaga baahan yahay oo ah dhaqankii, kow, hab wanaagii soo jiidashada adigoo faraxsan oo quslaayo qofkii la hadlaayo, marxabeynaya oo soo dhoweynaya, oo qofkiina walaal maxaan kaa iibiya, adoo si furfuran qofkii ula hadlaya, isla markaana ka dalbaya wuxuu rabo inuu sheego, isla markaana ku qancinaya waxa uu hayo, u sharaxaya xataa maaha waxaasaan rabaa, waxaasaan hayaa, waxa uu rabo mooyaa, xataa wax kale u sheeg, weydii inuu waqti hayo, hadduu ku yidhaa waa degdegsanahay, wuxuu rabo sii, hadduu ku yidhaa waqti baan hayaa, u sharax, waxaasaan haya, waxaasaan haya, intaasaan siiya, intaasaan siiya, suuqu intaasaan laga siiya, adiga waxbaan kuu reebay, soo dhaweey qof, qofku ha ku jeclaado. Haddaad raadantaa, haddaad deelantaa fadhiiso, qofkii soo dhaweey waxaad ka dhigtaa qof marti ku ah. Soomaalidu martida soo dhaweynta ku fiican tahay, xaqiiqata haada wey. Qofka wax kaa iibsanaya ama iibsadaha ah waxaad ka soo qaadaa inuu marti ku yahay. Waxaad u soo dhaweysaa sida qof marti aad u soo dhaweyn lahayd, ula sheekaysan lahayd, inaad ku qanciso wax soo saarkaaga inuu kaa iibsado. Xaqiiqatan qofka aad sida ula tacaamusho, dib dambe meel dambe u aaday, uma tegayo meel aan adiga ahayn ama ganacsi aan kaaga ahayn wax kama iibsanayo. Iibku waa hanaan dheer. Iibka iyo qaabiyadaha dadka loo soo jiito bandhigyo, kuwan bandhigyo kale ayaan kusoo bandhigi doonaa, iyo qaabka loo maamulo macluumaadka ama warka ama warbixinaha quseeya macaamisha. Bandhigeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad wixii su-aalaha ii soo dhigtaan qaanada aqoon isweydaarsiga ee moodelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatuhu.